maanta ay bishu tahay 15 bishii 6 2019 waxaa si toos ah uga bilaabmay guud ahaan Soomaaliland imtixaanaadka shahaadiga ee 2018 hadaba magaalada Nabirco waxaa saaka jawi degan ku bilowday imtixaanka shahaadiga ee galaaska afraad iyo 8aad dugsiga Sheekh Bashir oo kamid ahaa meelihii lagu galayay imtixaanka ayaa afaafka hore ee dugsigaasi wax warbaahinta kula hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Supervisor iyagu mas'uul ka ah imtixaanaadka iyagoo ka warbixiyay sida uu socdo imtixaanku iyo inta arday ka qayb galaysa imtixaanka shahaadiga ee gobolkaasi Togdheer maanta ay bishu tahay 15 bishii afraad 2019 waxaa si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan xarunta gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe runtii imtixaankanu wuxuu inoo bilaabmay ilaa hadda sida indhaheennaba aynu ku arkayno jawi aad u wanaagsan oo waan jirin wax dhibaato ah jirin ardaydu soo diyaar garowday hawlwadeennada shaqadooda soo diyaar garoobeen ciidamada ammaanka ee booliisku ay maartay si wanaagsan hawshoodii wataan ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baranaynaa jawiga wanaagsan ee uu ku bilaabmayna inuu ku dhamaado sida inoo sheegay gudoomiyaha waxbarashadu tirada ardayda 1650 arday oo dugsiga sare iyo 3490 dugsiga dhexe ah almost tiro guud waa tiraga ah 5000 iyo dheeraad arday sharaf weyn bay nootay gobolka Togdheer maanta in 5000 oo arday oo ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga oo maalin sabti ah waxa si habsamiya uga bilaabmay guud ahaan goobihii gobolka Togdheer imtixaankii shahaadiga ee 2018-2019 gudoomiye goobtan uu joognaa waa dugsiga sare Sheekh Bashir sida uu supervisor ku sheegay 360 arday oo ka kooban ardaydii dugsiyada sare ee gobolka oo isku jira ayaa ku galaya guud ahaan gobolku ardaydiisa secondary-ga ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo secondary ah iyo 3419 bareerada haddaba waxa la sheegay iskuulka degmada Dhoqoshay inaanu ka soo qayb galin imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo ay sababtay mushahar la'aan ku dhacday macallimiinta haddaba qaar ka mid ah warbaahinta oo su'aalo ka weydiiyay gudoomiyaha waxbarashada ayaa waxa uu ku jawaabay sida waxa ku jimi waxoogay financial problem ayaa ku yimi dhaqaalaha macallimiinta la siin jirayna bulshada ayaa ka jirtay gaab ku yimi aawadi ayuu arintaas u dhacday wariye Maxamed Wardi Somali Cable TV Burco